kala saabka gobolka saraar maayirka magaalada ciinaba iyo masuuliyiinta ciidamada amniga ee gobolkan ayaa si wada jir ah uga qayb galay munaasabad ballaaran oo lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada oo ka dhacday deegaanka Habareysho ka tirsan gobolka saraar waxaana kulankan si rasmi ah loogu dheeriyay ilaa iyo konton oo ay ka soo kala jeedaa daa laba arda oo walaal ah oo dhawaan ay xurgufi ku dhaxmartay deegaankaas inaannu nabadgelyo qaadanay نبدأ ku shaqeynayna nabadgelyada shaqeynayna ayaa nagu walaahaya ayaa nagu walaahaya oo nagu billaahaya oo nagu billaahaya munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay orgooyin nabadeed oo aad u tiro badan kuwaas oo ka kala yimi magaalooyinka Burco, Qorlugud, Caynaba iyo Wadaamago odayaashii iyo xagaradkii kala duwan ee munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay iyo sida loogu baahan yahay in bulshada kala duwan ee xigta iyo xididkaba isu ah ee deegaamadan ku wada dhaqan ee ku wada noolaadaan nabadgelyo iyo xasilooni waarta barasaabka gobolka saraar cali maxamed faarax ee rabeed magaalooyinka caynaba iyo qorlugud taliyaha qaybta booliska ee gobolka saraar gaashaan leh axmed daahir taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha qaranka master saleeman ducaale ubaxla dhaga cadde oo halkaasi ka hadlay ayaa si kulan looga hadlay in tallaabo cad laga qaadi doono cid kasta oo ka hor timaada nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo wax kasta oo kala dilaya dadka walaalaha ee deegaamadaasi ku dhaqan qof kaasoo kale wax weeye waxaan u baahanna in la iska qabto inaa fidnada la sii day inaa gacan ku dhiglaha la sii day iyo labada ardaaya qoorkeenka ah ee labaduba yimaadeen soo fadhiisteen dhaafaqaad bixiyeen wacadkii galeen waxaan leenahay ilaahay ha idin sharfo nabadgelyadu waa geed baxaya geedka haddii gudus wax walba lagu dhufto dee bixi maayo intaasoo uma nuwalba reerkiisi bu ka yimi iyo warkiisa danihiisi bu ka yimi wuxuu uga yimid bamada ummadda toolka ah kala badbaadi xaajadan maadaan ahay mas-uulkii ugu soo horreeyay soonkan aan dee ciddii timidba wanaag bay ku gashay hadday odayaasha tahay hadday labada ardaaya dhibtu ka dhexdhacday tahay cid waliba doorkii lahayd bay ka qaadatay markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa ergooyinka labada dhinac ka socda waan hambalyeynayaa faraxsanahay waxaan aad ugu faraxsanahay oo boqolkiiba wax ugu faraxsanahay arrintan maanta inay dhammaanayso waan aaminsanahay ballankan oo halkan ka qaaday ee ummad u qaaday oo qof u qaaday oofis ballanka sidiisa uga soo baxay haddii arrintu sideed u fuli weydo xarig baad kala daaraya bixinaa ciidamada amar ku siinay waajibkiina inaad gudata cidalaada ciddii qori qora taabar baad ku qabtaan inaad ka qaataan oo tallaabo sharciga waafasa ka qaataan jaamac booda cadde tv qaranka somaliland magaalada caynaba xarunta gobolka saraar